munaasabadan oo soo qaban qaabiyay jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Britain gaar ahaan magaalada London ayaa lagu soo dhaweeyay siidaynta shirkadda Barakaat oo muddo ka badan 10 sano u xayirneed golaha amaanka ee qaramada midoobay qaybteedii la dagaalanka argagixisada caalamiga kadib markii ay dusha kaga tuureen eedeymo shirkadu ay iska fogaysay una aragtay inay ahayd mid siyaasadeed markii waxay la tahay xiritaankeedii markii horeba inuu siyaasadeysnaa oo siyaasad ahaan loo xiray laakiin waxba lagu haynin munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay oo lagu casuumay gudoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Ahmednur Tarsan iyo buliba madaxweynaha maamul goboleedka Ximen iyo Xeeb iyo qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka soo qayb galeen shirkadan ayaa qaybaheedii ka mid ahaa xagga xawaaladaha iyo weliba dhigashada lacagaha bangiga iyadoo qaybteedan bangiga ay u shaqaynaysay bangiyada caalamiga ah ee dunida isticmaasho bangi ma jiro inta aad hadda dhigatid 5 daqiiqo gudaheed aad lacagta ka qaadan karaysid tuulo cidlo ah oon koronto lahayn marka waxay ahayd arrin cusub oo buugta tartan gelinaysay balse khatar cabsi ay u arkeen sidaasoo kale Barakaat sidii la rabay in loo difaaco loola difaacin ee waxaa loo qaatay inay tahay wax qof leeyahay ummadda Soomaaliyeedna shirkadu waa inayna u qaadan inuu qof leeyahay shirkada shacabka Soomaaliyeed baa iska leh shacabka Maraykanku ma aqbalahayo General Electric in la xiro ama la baabiiyo sababtoo ah kumayaal iyo malaayiin baa ka shaqaysa intaasoo qoys ayaa ku xiriirta sidaas awgeed waa hanti ummaddu ay leedahay ummaddaana dhacsanaysa 17-kii bishan aynu ku jirno ayay ahayd kolkii la fasaxay shirkadda Barakaat iyo milkiilaheeda Ahmednur Jimcaale taasoo dadku ay aada ugu farxeen ayaa haddana waxaa jiray warar been abuur ah oo sida la sheegay oo laga shaaciyay qaar ka mid a shabakadaha internetka oo sheegaya in isla maalintaasi xanibaad cusub lagu soo rogay milkiilaha shirkadda taasoo isaga qudhiisa beeniyey kuna tilmaamay inay tahay been abuur aan la rumaysan karin middaan hadda socota ee la dhahahayo asagiiba haddana lamaagahaya waxa weeye kama gun ra'yadana siyaasad kama marno balse tijaarada tartanka tijaarada kama marno marka waxaan leenahay dadka ha ku tartamaan si nadiifa ha u tartamaan ee laakiin colaad yaan la gelinin oon colaad ugu darin oon si colaad leh iyo information qalad ah inaan la siinin adduunka inaan la siinin awlaada Barakaat ama shirkadda Barakaat aan dhahe in loo soo celiyey cismigii ay lahayd in dib loogu soo celiyo loona ogolaado inay ka shaqeyso Soomaaliya taas waxaan la qabaa walaalay aan la qabaa balse waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo maskaxda ka dambaysa Barakaat Barakaat aada loola hadla waxay qabato wanaaga laakiin maskaxda ka dambaysa oo ah Sheekh Ahmednur Ali Jimcaale oon isleeyahay runtii dunida taariikhdu way qortaa xigmadaana jirta dhahaysa qofka bini-aadamka waxaa lagu qiimeeyaa xilliga dhibaatadu iyo culaysku jiraan meesha uu ka taagan yahay ee laguma qiimeeyo xilliga barwaaqada iyo baraaruhu jiraan meesha uu taagan laguma qiimeeyo Sheekh Ahmednur Ali Jimcaale jabruuti aan ugu tagay maalin dhaweed isagoo na aqoonin niman ganacsadaha meeshaan ku lahaana la yiri ee ganacsato usu tagtay joogin jabruuti la tagan waa u goonaanay gabar kaloo waas waxaan dhahnay bal aan galno isagoo na aqoonin ma soo baxay waa na qaabilay lacagta uu isiiyo masaakiintii ugu dhibaata idin shan waa bakara xamiis waa idin ka dhaafa shirkadda Al-Barakaat tan iyo markii la aasaasay ayaa dalka Soomaaliya waxay ku soo kordhisay waxyaabo aad u fara badan oo dadka Soomaalida si aad ay ugu heleen hadday noqon lahayd xagga xawaaladda xagga bangiga lacag dhigashada iyo weliba xagga isgaarsiinta waxaa sidoo kale ay lahayd shirkaddaasi adeega boostada oo dadku si aad ay uga heleen annagu waxba aanan haysanin oo qaarkeen diaspora ay yihiin oo dhaqaalaha xaaladda ilaahay isku yeesay ahayd telefoonka ugu horey annaga aan dirsanno waxaa la siiyey waxaa shirkadda Al-Barakaat madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Dheele madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dowladdiisa madaxda sare ee UN-ka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Master Agostino Mihiga
xiritaankii shirkadda Al-Barakaat ayaa waxay ku soo beegmaysay xilli labada daarood ee mataanaha Twin Towers-ka New York la burburiyay, taasoo dowladda Mareykanka iyo qaramada midoobay ay sheegeen shirkadda Al-Barakaat inay ka mid noqotay shirkadihii la mamnuucay in adeeggooda ay isticmaalaan. Ibraahim Cumar Baafe, Wararka Universal, London.